لان wax weeye maanta bal in la eego ogolyaasha deegaanka xaaladii ku sugan yihiin iyo halkii laga socon karaa maxaa la samayn karaa sababtoo hadday tanada jirto hadhow waxay keenaysaa in golayaasha kale nimid walaaba iska fadhiyo hawsha iska sii wato iyagoo sharciga laga tallaabsanayo haddii ay eegno muxuu hayay extensioniska ay guurtidu samaysay ama mudugolinaha ay samaysay guurtidu markaan eegnay maba muxuu hayay tixraac la sameeyey dhaatada inta lif la og yahay waxay sameeyeen 30 jeer bay sameeyeen extension ku sameeyey doorashooyinkii oo aan midnaba xilligooda lagu qaban tusaale ahaan guurtidu extensionkooda waxay iyaga laftooda u sameeyeen 10 jeer ilaa muxuu hayay 1997 golayaasha wakiilada iyagana 10 jeer baa iyagana loo sameeyey madaxweynaha isagana 7 jeer baa la sameeyey extension ama mudugolin loo sameeyey golayaasha deegaanka 3 jeer baa loo sameeyey taa macnaheedu waxa weeyaan golaha guurtidu waxay samaysay muddadii ay joogtay intii Soomaaliya ay jirtay 30 mudugolinood bay samaysay oo ay ugu dambeysay tii golaha wakiilada loo sameeyey ay iyaduna korisatay markaa 30 jeer bay Soomaaliya samaysay mudugolin oo aan waxba xilligeedii lagu qabanin marka anigu wuxuun baan u qaatuun af la iska isticmaalo la yidhaa kor u hay waxaa laga warwareegayaa 2022-ga marka xisbiyadu ay waqtigoodu dhammaanayo baa qolo waliba intereskeeda ha isku bilaabin horta inta aan isuubinaysid bay qola isleedahay intaad isuubinaysid inaad soo bixi doonto 2022-ga qolana waxay isleedahay wax kugu soo baxaya waruma haysida horta bal ha isku soo furin mooska oo iska ilaali inta 2022-ga aad gaaraysid si ku wanaagsan u xidid marka bahaladan kor baa loo hayaa consulkan maanta jooga looma kordhin shuruucdeenna waxaa ku taalla hadduu waqtigoodu dhaco loona kordhin waayo doorashana dhici weydo intay suuro gelayso waa in lagu wareejiyaa xogayaha dowladda hoose inuu sii maamulo mid kalena waa la samayn karaa de madaxweynuhu awooddaa wuu leeyahay meeyarku meel gaara iyo meeyar ku-xigeen inuu magacaabo midna may dhixin maka marka waxa weeye baa sharci ku fadhiyan kuwii hore waxa loo macmali jirayba kuwa waxba looma macmalin marka waa dee inaynu nidhaahaa arrintaas waa bilaa sharci waanu ku qaylinna waa bilaa sharci waa bilaa sharci waa bilaa sharci waa bilaa sharci baan leenahay